ninka magaciisa waxa la yiraahdaa Hovan Lang. Waxa uu duurka ama keymaha ku noolaa 41 sano. Intaasi ninkan waxay isla noolaayeen isaga iyo aabbihiisa keliya iyo xayawaanaadka ku hareeraysan. Ninkan magaalo iyo waxyaabo kale iyo adduun kale inuu arka ama ogaada iska daayay, xitaa ma uusan ogeyn in dumar ay jiraan. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Dhammaan asxaabta sharaf badan soo dhawaada mar kale ku soo dhawaada muuqaal kale walaalkii saaxiibkeena Ismaan Hussein Channel Cosmos Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantiin sida mar walba aad u daawanaysaan, aad waqtigeena ugu gelinaysaan muuqaaladan channelkan soo gelino, sida walaal gareynaysaan, u share gareynaysaan, walibana channelka aad u subscribe gareynaysaan. Okay, bariyahan waxaa jirta cilad guud ahaaneed oo dhanka YouTube-ka laga soo bilaabo 1 September meelahaas ama dhamaadkii August ilaa iyo hadda waxa waa YouTube-ka, yacni waxa waa ciladii dhacday channel badan oo uu sameeyay jiro oo channel-keena ka mid yahay. Marka taas waan u jeednaayo, waan aragnaa kulli dad badan oo comment ku soo qorayaan, waan aragnay insha Allah inay iska dhamaan doontaan, rajaynaynaa. Laakiin ilaa intaas waa inaan sii push gareynaa. Mar kale, yacni hubi in dhanka gambaleelka uu ku furan yahay, sidoo kalena muuqaalka like saar aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Sheekadan maanta la yaab kale waxaan ku soo qaadanaynaa ninka magaciisa la yiraahdo Hovan Lang. Waxaa loogu magac daray ninkan ama la yiraahdaa Tarzanka dhabta ah ee Vietnam. Kolay Tarzan dadka badanaa way yaqaanaan, waa character oo maaragtay oo filin caadi laga sameeyay, filmaan laga sameeyay, sidoo kale kartoon xitaa laga sameeyay, oo ah macnaha qof dee adiga superhuman ah oo ku nool adiga keymaha ama duurka, oo yacni adiga haddana marka dambe soo dhexgalaayo magaalada iyo dadka maaragtay, yacni character saas ah waay. Marka taas waa wax fiction ah oo la sameeyay, laakiin ninkan waxaa loogu magac daray Tarzanka runta ah ee Vietnam. Okay, waxaan ka soo bilaabaynaa marka bilowga sheekada Hovan Lang. Taariikh ahaan waxaa jira marka dagaal daba dheeraaday oo u dhaxeeyay Vietnam iyo dalka maaragtay Mareykanka. Dagaalkaasi marka intuu socday waxay ahayd adiga 60-meeyadii ilaa 70-meeyadii adiga meelahaas. Okay, marka waxaa dhacday in wiilkan Hovan Lang reerkooda waxa uu ka koobnaa in 4 wiil, 2 ka weyn, 1 ka yar iyo isaga iyo aabihiisa iyo hooyadiisa. Marka aabihiisa maalin labadooda wado oo wiilkan Hovan Lang iyo wiilka ka yar isagoo wado, ayaa waxaa dhacday markaasi hooyadii iyo labadii wiil kaloo guriga joogeen inuu gurigii intuu hub ku dhacay, oo maaragtay markaasi sidaas ay ku geeriyoodeen hooyadii iyo labadii wiil kale. Marka ninkan odayga ahaa oo abiis ahaa wuu naxay, wuu qalqalay, wuxuu isiri yacni labadan un la baxso, yacni meel la tag, meelay ahaataba. Wuu baxay markaasuu wuxuu geeyey adiga meel duur ah. Waxay dhisteen markaa waabihii u dhisay guri yaroo yacni alwaaxi waxaasi laga sameeyey oo weliba kor u taagan. Adiga waxay noqotay markaasi inay meesha ku noolaadaan oo nolosha halkaasi ay kala bilaabaan labada wiil ee yaryar. Waxay noqotay inay xaaladii ku soo weynaadaan isaga iyo walaalkiisba. Marka intii ay soo sii weynaanayeen ayaa walaalkiisa markaasi waxaa dhacday kii yaraa uu isaga soo tagay oo meeshii waxa uu iska soo galay magaalada. Meeshii waxaa ku haray ninka la yiraahdo Hovan Lang oo sheekadeena ay ku socoto iyo aabihiisa. Aabihiisa wixii shoog uu ka qaaday darteeda adiga marnaba ma rabin in magaalo mar dambe uu ku laabto. Meeshiisa ayuu iska deganaa, wiilkana meesha ayuu la deganaa ayuu la joogay. Meeshii ayay iskala qabsadeen, meesha markay iskala qabsadeen dee gurigii noocaasoo yacni dhismaha alwaaxyada iyo waxyaabaha ka samaysanaa ay iska deganaayeen. Dhar waxay ka dhiganayeen jilbyada geedaha oo maaragtay dee dhar yaroo meesha dee cawradoodu ayaga isleeyihin intaan qari oo kale u qarinayo, inta kale ka qaawan, kulli qof duurgala sida u labisanaya waa dareemi kartaa. Noloshooda markaa waxay ku noolaayeen keliya ugaarsiga, alaabaha iyo waxyaabaha ay ku ugaarsanayeenna waxa ay ka samaysanayeen biro iyo alwaaxyo, hadba waxa markaasi ay heli karaan. Haba yaraatee wax oo dee dhankooda ma imaanaynin magaalo ka yimaaday ama si loo farsameeyey, wax walba oo ay sameeyaan ayaga waxay ahaayeen wax ay sameysteen kaliya. Waxa ay maaragtay markaasi ay ka cabaayeen webiyada ama meelaha biyaha ay ku jiraan wasakh iyo nadiif waxay u ahaadaanba. Ninka markaa sidaas ayuu kusoo koray, dee waxyaabaha ugaarsiga uu ku cuni jireenna dee waxaa ka mid ah maska, daanyeerka, bulaca, qashinka, adiga yacni waxaba yaraatay aan la cuni karin. Cuntadiisa ugu fiicnayd oo isagu ugu jeclaa inuu cuno waxaa lagu leeyahay madaxa jiirka qas. Okay, cuntadiisa ugu fiicnaad oo isaga cuno waxaa lagu leeyahay macnaha waxay ahayd madaxa jiirka ama dooliga. Sidaa sawirkiisa ka arki kartaan, markaa ninka la yiraahdo Lang
ilka way istaayeen macnaha haday sabto ah wuxuu cunayaa wax oo bini aadamka loogu talagalay in ay cunaan intaas wixii ka dambeeyay ninkani waxa uu iska qabsaday oo buu iska deganaayo ilaa iyo inta soo sanado 30 kor u dhaafay 40 ku sii socday markaas uu deganaa duurkaas marka aabihiisa cabsada iyo shoogii uu dagaalkii ka soo qaaday uu isleeyahay ma dhamaan ama uu soo laaban doonaa darteeda yaani marba ma uusan ogolaan markaas inuu ku laabto ninkana de aabihiisu la joogay saas oo asna duurgal u noqday ninkan day haba yaraatee wax nolosha ku saabsan uu ogaa ma jiraan kaliya aabihiisa waxa uu baray diyaarada oo dushooda soo mari jirtay markuu weydiiyay wuxuu dhihi jiray yaacni waa diyaarad ayaa magaceeda la yiraahdaa dad ayaana ku dhex jiro macnaha taas su'aasha uu keenay darteed ayay ku dhici jirtay inta kale laakiin waxba kama ogaan jirin macnaha aabaha waxba ma uusan barin oo nolosha caadiga oo duurkaas ama keymahaasi ka baxsan ku saabsan xitaa waxa lagu leeyahay uma uusan sheegin inuu jiro xitaa jinsi kale oo kasoo horjeeday jinsiga uu isaga yahay ee ah dumarka yacni waxba ma uusan ogeyn ninkan adiga luuqadiisa waxay ahayd yacni luuqad aad u yar yacni waxa kaliya markaas uu la falgeli jiraba inta yar oo aabihiis la hadlayay marka laga tago xayawaanada iyo duurka iyo yacni hawlihiisa kale iska watay hadaba 2013 ayaa waxaa la yiri jungle-kii ama keymihii uu ku jiray ayaa waxa markaasi dhex socday dad oo u socod markaasi inay soo gurtaan ulo ay ka sameystaan dab kadibna waxay arkeen ninkani oo qaab ahaan markay arkaan yacni marka ordaayo marsika ah markuu hadlaayo hadalkiisa aan dhamaystirneyn oo deeqaabkiisa siduu u dhaqmaayo marka aad fiiriso ah wiil yar oo maaragtay deeshan jir meelahaas ah laakiin de qolofkiisana uu yahay qof weyn marka yacni ninkii markay weydiiyeen marka waxa uu meesha ka qabanayay siday xaaladiisa tahay ayaa uu waday wuxuu u geeyay marka aabihiisa oo asna markaasi deetameeyay sanaba ah oo waayeel ah oo aan xitaa kici karin marka aabihiisa u geeyay de gurigoodii wixii uu tusay kadibna de dadkan ilaa inta saal la asnaayo inay dhinteen lagu tirinayo marka waxa waaye waxa markaasi soo qaaday dadkii isagii iyo aabihiisa ba waxa la keenay marka magaalada marka la keenay marka de magaaladii la qabsay rabtaa ninkan aad ayuu ugu dhibtooday macnaha dad uu imaanayo waxyaabahi uu la keeni waay marka magaalada ninkan de isaga wuxuu u bartay nolol yar oo de iska simbala ah inuu baxo inuu yacni meesha si oo gurigaas oo maaragtay de xashka ka sameysan inuu iska seexdo subaxii soo kaco duurkiisa galo dhar la'aantiisa iska socdo biyaha meesha kacbo jiirkiisi balaayadiisa iska cuno kadibna de saas uu ku seexdo marka ninkan isaga wuxuu ahaa xitaa nin waqtiba aanan u xisaabsaneyn oo habeen iyo maalin keliya inay mugdi iftiin kale yihiin arkayo xitaa wuxuu ku leeyahay mar la wareysanayo yacni dayaxa oo maaragtay de habeenkii markuu arko mugdigii markay noqoto dayaxa uu soo baxay markuu arko wuxuu u maleyn jiray yacni nal oo maaragtay markaasi ay dad cirka ku dulhaayaan oo subaxiina maaragtay markuu waaga baryay ay dhigayaan ninkan markaa walaalkiisii ayay is helaan markii adiga ninkan waxaa la isku dayay markaa in magaalada lagu haayo adiga waqtigii gudiis markaa aabihii ayaa geeriyooday xitaa waxa uu sameynayaa waxay ahayd in de uu subaxii baxo oo uu tago maaragtay de ii sheegadayo duurka keymaha uu iska galo inuu wax meesha yacni maalintii oo dhan markaa inuu meesha joogo oo ku dhex socdo sababtoo ah waxa uu u bartay ayaa intaasi ahayd oo mana rabin markaasi inuu ka dhex baxo adiga ugu dambeyn markaa ninkan la yiraahdo Hovan Lan markii dambe waa uu geeriyooday waxaana uu u geeriyooday kansar dhanka beerka ah dee ninkii oo waxa waa de wixii ka hor imaado xayawaan ahba isagoo ceyrina isagoo dab ku ritay intaba cuni jiray waa yacni aana xayawaan waxba dhaabmin ninkan markii dambe saas ayuu ku geeriyooday waana ninka hadda la yiraahdo yacni tarsanka dhabta ah ee adduunka soo maray marka sidee u aragtaan sheekadan dhammaantiin waa maasadteen inta muuqaalkan aad daawateen inshaa allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tegaya nabadaada.